wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegay in saacadihii la soo dhaafay ay dawladda Kenya ciidamo dheeraad ah keentay magaaladaasi. Ciidamada ayaa watay gaadiidka dagaalka sida ay wararku sheegayaan. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya ee ka soo jeeda magaalada Mandheere ay dawladda Kenya ugu baaqeen in ciidamo uu wato wasiir janan ay ka baxaan magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wixii ku soo kordha wararkeen xiga iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan haddii Alla weydmo. Isla wararka Kenya inta aan ka bixin, maamulka Wajeer ayaa sheegay in qasab ay ku qoranayaan macalimiin kadib markii qaar ka mid ah macalimiinta ay isaga carreen weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya. Horaantii bishii aynu ka soo gudubnay Janaayo waxa ay u ahayd guud ahaan ba ismaamulada Soomaalida Waqooyi Bari Kenya bil aysan ku farxin natiijooyin aan wanaagsaneen ay ka soo baxeen. Macallimiin isaga tagay guud ahaan ba ismaamulada Soomaalida kuwaasi oo ka baqay weerar uga yimaada Al-Shabaab oo ay naftooda ku waayaan. Tan iyo markaasi waxa hoggaamiyeyaasha ismaamulada Soomaalida ay soo jeedinayeen qaabab kale oo macallimiin loogu qori karo Soomaalida, inkastoo aysan suuragalin. Waxaana ay ku eedeeyeen wasaaradda waxbarashada Kenya in ay ka cagajeedayso in macallimiin cusub ay u qorto ismaamulada Soomaalida. Maxamed Cabdi waa madaxweynaha ismaamulka Wajeer, waxa uu hadda ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya maamulkiisa uu jibinayo shuruudaha u yaala wasaaradda waxbarashada dawladda ee Kenya, isaga oo ku dhawaaqay in macallimiin si iskood ay u qoranayaan si waxbarasho waafi ah ay u helaan ubadka wax ka barta deegaanada ismaamulkiisa. Teacher Service Commission oo macallimiinta Kenya qoraan waata ay la baxeen macallimiinti kullihii ka imaaday Soomaali aan ahayn kulli way qaadeen. Saa daraaddeed annaga inkasta oo county ahaan macallin aan qori karin, laakiin hadda sharciga waan jibinaynaa, waan qoreynaa. Sababtaan u yeelaynana waxa waaya dad wax loo maqan annaga malaha. Haddii dawladdu markaan ay macallimiinteeda la noqotay, annaga waa qoreynaa macallimiinta ayagahay ka cutana. Inta reer Wajeer oo countyda ka shaqeysa meel ay joogaanba, iyo kuwa aan countyda ka shaqeyn oo Nairobi iyo meel kasta jiraan, ka inay isa soo saaraan oo dad maxkamad inaan aadna ayaan rabnaa. Maxaa yeelay qaynuunka Kenya wuxuu leeyahay TSC, Teacher Service Commission, waxaa laazim ku ah in meel kasta oo Kenya dhexdeeda iskuul kasta in ay macallimiin ay geeyaan waa shardi waay. Ma aha yacni shay ay ayaga siday rabaan ay yeelnaan maaha. Constitutionka Kenya ayaa midi idaa awooddaasna siina. Marka maadaama howlgab isku dhacay Teacher Service Commission, inaan maxkamad tagna ayaanu rabnaa, waana ku guuleysanaynaa sida aan qaybayna. Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore weeraro ka fuliyay gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa weeraradaasi intooda badan waxa ay saameyn ku yeesheen macallimiintii wax ka dhigayay gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwa oo naftooda kala baxsaday halkaasi, balse waalidiin badan waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda waxbarashada liidata ee ubadkooda ay wajahayaan. Dad ku sumoobay biyo ay ku cabeen deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Hiiraan ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne, sida warkan uu Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Cariis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu wadahadalo kula yeeshay madaxweynaha golaha midowga Yurub Carles Majel. Kulanka ayaa labada dhinac waxay isaga wareysteen horumarka ay dawladda ka sameysay dib u habeynta hay'adaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, xaaladihii ugu dambeeyay ee geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa kulankooda waxaa looga hadlay taageerada midowga Yurub ee ku aadan dowlad dhisida Soomaaliya, waxaana madaxweynaha golaha midowga Yurub uu ballan qaaday in ay taageerada kordhin doonaan. Puntland ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulinaysaa raggii ka dambeeyay kufsi iyo dil loo geysay Caayshe Eliyaas. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystiro warkan. 11ka bisha Februari 2020 oo ku beegan maanta oo Talaado ah ayaa ku muddeysan waqtiga ay xir ilaalinta Puntland ay ku dhawaaqday in la toogan doono saddex eedaysane ee loo haysto kiiskii Caayshe Eliyaas. 12kii bisha Januari ee la soo dhaafay, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa si rasmi ah u muddeeyay waqtiga la fulin doono qisaasta saddexdan ee ku xukuman kiiskaas.
عبد الفتاح محمد ورسمي عبد السلام محمد ورسمي أو ولا لا يا عبد الشكور محمد دقي أي حر إلى أنتو شكت إني كدم بيين كفسي يدلك في بروري لبكون السيارة تون مجرد قال كعيل لوجستي قبر لبي تمسن جرهد أو لقوم جعابي عايشة ليس أذن رجل أيام محكمة درجة القوات قبل كنوع واحد دلتو وشاه كردي لبي تمن كي بشي مي إلا بكون إسعار تمن حكم كاس أو محكمة درعفان كي كرة عدي صدق كي جون إلا بكون إسعار تمن مرؤور بهنت الله اللي إلياس أذن أو عايشة أبيد أيام واحد وشيء إن قار كمد أرجع دلك يكفسي أوجستي قبل دي سديارة لقصاري مجال هذا جرو إن كستو معمل كبنت لان أي أنت عشان كي أدرورين شن إلا باتن تبص إلا بات فبراير إلا بكون إسعار تمن عايشة ليس أذن أو لبيت مسن جر أهد أي دل يكفش له وجهست حافظ السيناي وقوي مجال الجال كعيو حيث ده حيث لو ملشي بلاد يا وحي كتاعن تها أنت وده حيث دجمون كعلى ذو يا عبود واقع قبل كجل جذود فرحان محمد حسين يا ففاهنا يوركن warka saake naga soo gaaraya deegaanka u dhaxeeya degmooyinka cadaade ee cabud waaq ee gobolka galgaduud ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in halkaasii ay ka taagan tahay saake xiisad u dhaxeysa laba maleeshiye beeleed ee wada degta deegaanadaasi xiisada u dhaxeysa labada maleeshiye beeleed ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso dhul daaqsimeed ku yeel halkaasii iyo sidoo kale aanu yeen qabiil deegaanada ay xiisada ka taagan tahay ayaa bilooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacay dagaal u dhaxeeya dadka deegaanka iyadoo dagaaladaasi ay ka dhasheen qasaaro isku jira dhimasho dhaawac haasi yeeshay odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa bilooyinkii dambe waxay wadeen waawaan u dhaxeysa labada maleeshiye beeleed inkastoo waawaantaasi aan lagu guuleysan dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay soo wajahday cabsi kadib markii shalay labada maleeshiye beeleed ciidamada kala tirsan ay halkaasii gaareen wali wax wara kama soo bixin masuuliyiinta maamulka galmudug oo ku aadan xiisada dagaal oo ka soo cusboonaatay inta u dhaxeysa degmooyinka cabud waaq iyo cadaado oo ka wada tirsan gobolka galgaduud saraakiisha ciidamada dawladda ayaa bilooyinkii dambe waxay wadeen waawaan lagu dhexdhexaadinayo dadka ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka galgaduud iyadoona saraakiisha ciidamada dawladda ee ka howlgala gobolka galgaduud ay inta badan ku guuleysteen sidii ay nabad u dhexdhigi lahaayeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka galgaduud lixdan qof ee la dhigay isbitaal ku yaala duleedka magaalada Baladweyne ayaa xaaladooda haatan ay tahay mid ka sarreynaysa sidii uu keenay uu sheegay Dr. Maxamed oo isaga ka mid ah howlwadanada isbitaalka ku yaala magaalada Baladweyne iyo waxaa ku sumoodeen dadkan horta waxay ahaayeen tirada lix qofada afar qof oo yar yar caruur ah iyo laba qof oo waaweyn waxay ku sumoodeen in biyo ay isticmaaleen qaarna waxay ku cuneen raashin ayay ku karsadeen qaarna si toos ah ayay u cadeen dhammaantood sunta waxay wada saameysay haa lixdooda isbitaalka yaala saxiixiyey waxaan marsiinay qiimeyn ilaa iyo 7 saacadood ah waa daaweynay dhammaantood qaarna way shumayeen qaarna way matagayeen dhammaantood waxaa la saxiixiyey isbitaalka nigsi aan ku helnay wareysi waxay ka dhalatay kolley biyo sun ah oo sunta loo isticmaalo beeraha suntaas ayaa waxay gaartay biyihii isticmaalayeen maga kale weli waxaa magaalada Baladweyne ka jira xanuunka shuban biyoodka ka oo soo ridanaya dadka waaweyn iyo caruurtaba maadaama dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne iyo deegaanada ku dhowdhowba ay isticmaalaan biyaha wabiga shabeelle xilligan aan nadiif ahayn xilli walba marka la gaaro kulaylaha ayaa inta badan waxaa magaalada Baladweyne lagu arkaa xanuunka shuban biyoodka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa dhaliil u soo jeediyay haddii weli ka gaabjeen waxaa ka qabashada xanuunka shuban biyoodka xilligani ay u jiifaan isbitaallo ku yaala degmooyinka gobolka Hiiraan sida degmada Jalalabsi Buule Barde iyo magaalada Baladweyne xarun u ah gobolka Hiiraanba Ismaan Aadan Arays warbaahinta KNN Baladweyne warka subax ee raadiyo kulmi ay dhageysanaysaan markana akhbaaraadka caalamka in ka badan 100 askari oo Mareykan ah ayaa laga helay dhaawacyo maskaxda ah oo kasoo gaaray weeraradii Iran ee Iraq in ka badan 100 askari oo Mareykan ah ayaa laga helay dhaawacyo fudud oo maskaxda kasoo gaaray kadib weerarkii gantaalaha Iran ee bishii hore lagu qaaday saldhig military oo Mareykanku ku leeyahay Iraq sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka ee aqoonta u leh arintan Trump ayaa 8 bishii Janaayo sheegay in askartiisa aysan wax qasaara ah kasoo gaarin weeraradii Iran ay la beegsatay saldhigyada ay ciidamadiisu ku leeyihiin gudaha dalka Iraq
Isniintii saraakiil Mareykan ah ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in qaar ka mid ah militariga ay isku diyaarinayeen xilligaasi in ay seexdaan oo nasiina galaan balse mar qura ay saameyn ku yeelatay jugta madaficda aadka u cusleed ee lala beegsaday xiradooda.